عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أتمنى السلام هي دمانتين بعمل كستا يوم ربع شوكتامبا وحي لنا تهي محافل أنا سان المانت إذن سيدا وحن إذن سيدا قصوين كي أنا إذن سو قد بين شري قصة كاملة قصة ذاني واقصة أهدي أهد وقيرة بضر فنتي أو إن أنت إيسو ترتمر كي إيجا شيكيني سيفنتي إموشنلي أنا وأن أو يبقى كنت يعني قفكو دا سمر كاي دلقات كحد كالاك مكو قفكو بلا آذك وليه هاي qofkii kalena ma taqaan waxa hoostida galinay ku tubanayo runtii ma taqaan wala qiiroonaysa wala ooyisa marka aniga qisadani adi aad bay iga ooyisay ma taqaan wala qiirooday inanta qisada ay soo dirtay inanta wax la yiraahdo Fosia Maxamed bal yiraahdaa en waxay ku nooshahay qaarada UK bay ku nooshahay wadanka UK sorry UK bay ku nooshahay intan qisadani soo dirtay waxay haysataa lix ciyaala marka ugu horeysa taatan salaamay dhammaatiin ba midkii la wasaaratay adban salaamay إن قصد المسلم بقو بلعميسا إن تافوسي محمد لي رضايا إنو صديقتي ودك يوكي كونال إن إنو توحي لي دهي لح إيالا أي لي دهي إيادا إيو متغاناني كيدا إي لح ديد إيالا وفامنا عادي عطو بلعرهنوتي إن إنو توحي هاي وحي تاي إنن يعني نكيدا آدي آد وكنتي وچعل وآد وآد دعدا وآدي آد متغانا إفريتينغ وحلالي وحوبها إياي هور يعني كسي ساو عن ساق مويان نولو الكلبة أنا أدونك ما تغنى أنا إيه جنن أي هاي هبرق كذا إنه تسوي رقم يسوع مركا إن يعني إن ده هكلي أي جنن يسوع قفك كلي أي تراس كرين يسوع قفك كلي ما تغنى أي نفتي ذي ما تغنى أي كنت تراس كرين ساي يعني قفك كلي أي آمن يسوع قفك كلي ورك كقاعدن يسوع قفك كلي ما تغنى أي احترام يسوع وحها ما تغنى إن كذا أيها مركا إن فنتي وحي هدينا عادي أدن كذا وش على بعض بهاي فنتي سيان باي انو قد اكتاي لحارو رأيي لهايين يدي نكيدو سان ادو كشيغين وحي هدك بردن كيدا إلا حد إلا حد إلا حد شعل او آمي تا ايا هيد مركا لحدة عيالة لواكا ميدا ولي بلوادي قدن بيايا كبردو وحي تروحان كودالي ويتري سيان ني سلعة او آدي آدو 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 كودالي كو قدن بيايا اوبريشن آدي آدوين ايا لغو سمي المهم درقي بكبت بادي يدان درقي ايا لغو سبت بادي كبر علينا وحكي كده بينا كبر دي متقنا إربضو دبر كله جمدو فربضن وحكي كنا هنا دبر كده ويقين كبر علينا وحلا صار ويلشير وحاي صار ندو لبس لنا عينه تويلشير عاي صار ندويلشير كفر دي دبر كده أنا عادي هين نكده يدا يعرف تيدو تسك أوكي بس كهاي إنه عرفته لو ديو متقنا دو كاس لكن سوى حتى المدة دي أنا حتى ويلشير كأنا كفر دي أنا حنوسيني ayo waxaan arkay way tirnankii oo mataqaana cadcad oo mataqaana ay hadaladiisa isbedeleen oo ixtiraamkiisu isbedelay oo respectigiisu isbedelay oo yacni waxyaabo fara badan oo aanan ka filaneyn yacni igu leh oo hadaan laba jeer wax weydiiyo de yacni karaahiyeysanayo wajigiisa karaahiye aad iyo aad fara badan ay ka muuqato marka waxaan ku dhibay tir walaal waxaad u baahan tahay waxaad rabtaa hadal buuxa wuxuu igu yiri mataqaana yeenan wan diqay noloshan ku diiqay ciyaalkan ku diiqay adaan kugu diiqay saambaan ahay waxa de waxa rabaa ma taqaanaa inaan nafsu de nafsku wuxuu noqonayaa markaa uu neeso baa ku nafsi lahaa nafsku wuxuu noqonayaa waxaan ku rubiitay markaa aan fududay waxaan ku rubiitay walaal maxduun saay gabadh ku gooriyo haawbi waxaan doonayaa inaan kursado adaa doonaysaa inaan kursado haa gabadhii ma soo arkootay haawan soo arkooday shoo gabadhu bari hore shaqaysay uu doonayo meel xaaladdiisa soo dhigto doonay inaan kursado ma soo arkooday kabaadina waxaan ku dhibay tii walaal anaa kugu garab taagan anaa kugu ogol anaa kugu jecel anaa kugu raba gursa gabadha anaa iska garab taagay ku caawinaya wakaas marka waxay tiri gabadhii ninkii sidoo waxay tiri aan gabadhii ninkii ugu gooriyay tagilka ugu goosartay iyadoo waxay tiri anaa wali waxay tiri wajirka ku fadhiya oo waxay tiri strobigi ii socdo oo waxay tiri ciyaalkii haya lixda ciyaala haya ayaa waxay tiri ninkii tagil goosto aroos subax aroos aan baxa what kind of human pain waa gabadhii si uu lixiyaal haysata wheelchair ku fadhida physiotherapy u socdo oo yacni xaalad ay ku nooshahay wan iska wada garan karnaa dhammaanteen wan ogaan karnaa xaaladda gabadhaas ku nooshahay what kind of human pain waa xamigaasi geli karaa tagin intuu goosto aroos aan babixi karo soo aroosan kar waayo waqsada aniga aadi aadi iga yaabsay runtii ee aan aadi aad ula yaabay waxay tiri waa aan babaxay tagin buu goostay halkabana kaga dhaqaaqay halkii waxa tiri guur ku soo galay guurka markuu ku jiray uu guursanayay waxay tiri wixii mataqaanaay kharasha wixii lacag kaga baxaysay si walba
waxay tiri waan isu garab taagay oo waan ku caawiyey bay tiri wiila soo hadlayey lacagta waan u dirayey halkaa lacagta ka qaadan lahaa waan caawinayey adugu muddo wuxuu maqnaa bay tiri 4 bilood ah oo go-an ayuu ku maqnaa waddankii ku maqnaa gabadhii la soo joogay gabadhu guursaday cusbada soo joogay aniguna waxay tiri 4 bilood iga maqnaa fisitrabigii isad waxa tuul sharkay alxamdulilah waan ka kacay bay tiri laakiinse kicitaankaygu de mu ahayn bay tiri qofka ood garanaysaa imika wiilchair ka kacay and tamar fara badan saasa ma hayo laakiin alliis haddana waxay tidi wiilchairka waan ka kacayo waa socsoconayaayo waxa loo dhiibay biraha mataqaanaa guriga lagu socday ee laisku dhex taagay iyo waxa jira bahalo gacmaha lagu qabsado la riixday guriga lagu dhex riixday lagu dhex socday waxyaabahaas la siiyey wiilu waxyaabaha isku taag yacnii dee ilaa taagliduna waxa weyan waa waxwey way dhaantaa fadhiga way dhaantaa wiilchair qofku fadhiyo marka gabadhu way istaagtay wacdi muddadii uu naga maqnaa ayaa waxay tiri anigu laga qaaday bahalkay watan istaagay bay tiri dana saasay tahay waxay tiri wejigayga wax xumaana kamaan muujinin calaacal maan muujinin dadkii ii imanayay caawinayay waxay tiri waxba ugamaan jalaqsiinin sicinig sida gabadh barbaran ku furan yahay iskama aan dhigin way tiri sideediiba waxay tiri aan wiila soo hadlayay lacagta ugu diray waxba ugu diray sabnana halkaas ugu dhiiska la fadhiyay intuu gabadha la fadhiyay halkaas arooska ahaa waxay tiri one day yacni intuu telefoonka soo qaatay iguma odhanin sidee baa tahay wiilchairkii maka kacday caafimaadkaaga siduu yahay caruurtu siday tahay igama guraysan laakiinse markuu soo garaaco lacag baan u baahnay isoo dirbo lahaa ana waxay tiri waanu diray waayo walaal waa kuusoo diraya halkaa ka qaado waanu diray waytasay sharafta iyo karaamada ku jirta ayaan ugu diray laakiin isagu isma odhanin bay tiri bar hadda intaad garaacdeed gabadhaadii iyo caruurtaadi ba hadda wareyso oo gabadhaadi siday tahay ilaa iyada wiilchair fadhidaad ka timi ba hadda dib u wareyso xataa wiilchair marka kacday xitaa ima odhanin laakiin wuxuu ku jiray yacni hab birthday iyo xaflad iyo aroos iyo dabaaldeg ayuu ku jiray waxay tiri sida sida dabaaldegu ugu jiray ayuu soo noqday soo noqday ayuu waxay tiri uu yiri maxay tahay guriga kusoo noqday guriga kusoo noqday aan caadi wax allaale wax dhacayba uga dhigin bay tiri ayaa guriga ugu soo dhaweeyey soo kal baan ku ui walaal wax walba waxay tiri sidaydii hore aan ahaan jiray ayaan wax walba uga dhigay isagii xita madaxaan u bixiyay waxaan kuui bay tiri walaalo dhaaxaa gabadh mataqaanaay nin uu laba dumar wada guursan jiray iska guurso waxba ha warwareen guriga waa gurigaagii anagu xalaali waxba baan daba iskalka garab taagayaa waa gabadh aad iyo aad runtii u wanaagsan oo boqorada weyaan gabadhaasi kabacdina waxay tiri wiilu waayahayo waxaan isku dayaya oo aan imika qabanqaabadeed gelaya gabadhii aan soo guursaday inaan soo kaxeeyo aan soo dhufiya rabaa buu yiri waxaan ku yiri bay tiri gabadhaad soo kaxaysanaysaa ha waxba male walaal anaa ku caawinaya isla ka garab taagaya wax alaali waxaad ubaacan tahay anaa ka caawinaya anaa caynkana anaa sida masana waayaa buu ku yiri hadda doonisa inaad caawisid oo gabadhii la soo kaxaysid baasaboorkaagaysid waxay tiri waan ku ori bay tiri baasaboorkayga ha oo baasaboorkayga gacanta ka saar waan ku ori qaado baasaboorkii lacagtii kusoo dhoofinayay wixii oo dhan arrimihii oo dhan wax walba waxay tiri garabkayan ka galay bay tiri waan la caawiyo waa siiyey bay tiri sida waxti ku tegay bay tiri baasaboorkii ku qaatay gabadhii buu ku noqday adugu gabadhii uula soo mataqaanaa tahriib uula soo socday wuuna soo geliyey wiilkaa gabadhii waxay tiri markuu u keenay ayaa waxay tiri uu noo yimi soo gabadhii wada gabadhii markuu isagoo wada noo yimi ayaan ku odhi bay tiri de magaalada waxay tiri meel dega kama haysto guri kale oo uga karaysana ma jiro mudhaal ima kama geli karo oo dee ninkii maxay tahay muddobada wuxuu ku jiray sii socosoosti uu ku jiray marka waxay tiri anigu waan ogahay xaaladiisi anigu waan la socdaa marka waxaan ku odhi bay tiri walaal intaad mataqana caga dhiganaysid ee aad guri helaysid aad degtid qolkayga ayaan kaaga baxayaana caruurta la seexanaye adii gabadhaada qolka iyo dega damir xumadiis ma odhanin walaal maxuu male anaa meel kale raraadsanaye qolkii gabadha murdadeedii ayuu gabadhii jafleeyay la tegay waxaad qolka buu la tegeena aniguna waxay tii caruurtan qolka la seexanaya guriga waan soo wada kacnaa waan ka wada casha ka wada quracnaa waan ka wada qadaynaa gabadhu halkaas waxay tii ay fadhidaa kolley waxay tiri gabadhu dee aniga waji fiican imay dhiganin bay tiri oo gabadh sanka taagaysa waxay tiri oo dayar qudheed xaaladdu iska fahmi kartaa naag inta lasoo gursaday naagtii lala qabay gurigeedii lasoo geliyay wali hurdadeedii gurigiina gabadhaa dhex taagan tahay ciyaalkiisii ayaa cayaan aabo aabo ninkii uu guriga dhex taaganyahay situationku aada buu qasayay runtii waad iska fahmi kartaa iyadaba laakiinse waxay tiri haddana saas ay tahay abdandi inaan waxba dhicin oo ay dee wax walba okay iska yihi noolmayin baad iska batandi geliy an waxaan ku ori iyada adigaaba cajaayib qof aada u adkaysi badan baa tahay cajaayib dadka caynkaasna dadka waa laga helaa dadka caynkaasa dabqaadka intaa leegle ee caynkaasa
dadk bil aadanka waa laga helaa. Waxay tiri muddo waxay tahay 2 bilood uu guriga raadinayay, intuu dibositka guriga raadinayay, intuu guriga soo kareysanayay, intii oo dhan ad waxay ku qaadatay bay tiri 2 bilood. Muddadii 2 biloodaha aniga gurigii kula noolaayen bay tiri qolkii hortay ku noolaayen, aniguna qolka caruurteeda ayaan iska seexanayay bay tiri, aan ku jira caruurteeda la joogay. Markuu gurigii helay deeshadadii gabadha isaga waxay xidheen, waxay tiri anaga baxeen way guureen. Guriga gabadha u saaray asfaayay wada degeen, isagay gabadha wada degeen. Wuu noo soo noqday bay tiri muddo markuu maqnaa wiiga, oo wiiga uu naga maqnaa waxay tiri xitaa telefoontu noo soo direen kuma odhanin sidaatiin caruurtu ma fiican tahay waxaa ku nooshiina ma odhanin. Laakiin wiiki bacda ayay waxay tiri nagu soo noqday, guriga nagu yimi. Waxay tiri dhar yar yaroo ka yaalayo, waxay tiri alaab ka taltaalay, waxay buu dhagdhagdhagdhag soo dadku urursaday. Aniga udhay way yaabay, waxaan ku dhibay tiri maxaa xagad alaabtanu sidaa, wuxuu yiri gurigiigi baan geysanay gurigaaga, dee guriga gabadha deganay oo halka mameyna gabadha deganayn gurigaaga ahayn caruurtaa deganay, waxaad ka hadlaysaa xadmika buqiiqeeda igu furaysaa, buqiiqeeda igu furaysaa, wadogtaa inaan gabadh soo guursaday, wadogtaa inaan gabadh meel igu sugayso, wadogtaa inaan guri karaysa, wadogtaa inaan kharash ugu baxay, gabadhan aan la joogaya la tegayahay, dee iga taa buqiiqeeda ha igu furan. Waxaa ku dhibay masaas ahaa, oo alaabtaada waad guranaysa, waad guuraysaa, haa waan guuriyay. Oo korta alaabta sintiira guri ka taalo, waxaad loo guuray gabadhii uu tegay. Gabadhii markuu u tagay, dee magaaladii buu dhinacaa ka tegay, shaqadiisiina dib uga bilowday. Isagay gabadha magaalada dhinaca ka degay, waxay tiri one day intuu abaku nagu soo garaaco naguma yiraahdo, bay tiri caruurtii ka waramo saati naguma yiraahdo, bay tiri anig caruurtaa kasan iskula xidhanahay, isaguna naagtu magaalada dhinaca kaga qaba ula joogaa. Muddo sanad ah waxay tiri markan sidii situationkii ugu jirnay, isaguna magaalada dhinaca ka deganaa, anaguna aan dhinaca anigii caruurtii ka deganayn, dadkiina ay la soo wada hadlayaana igu leeyihiin maay muxuu situationkaagu yahay, maxaad ahay yah, waa maxay waxyaabaha kugu dhacay? Dee aniguna waxay tiri yaabanahay, waxay tiri dinika wanaag qof bila aadanay intuu u karay ee u taray anigu waan u taray, bay tiri waan u qabtay, laakiin se dee isaga garan waxay soo maa gabadhii calaa kulli xaal gabadhii uurba yeelatay, inaan yarba umushay, intay inankay uurka yeelanaysa inankay umushay magaalada dhinacaas ka deganaa, waxay tiri one day waxay tiri nagu soo guriga nomoona iska waran, maxaa sabaysay wuubana ka diiqiyaaba ninkiisaanu anagu wax weyn oo xun ku sameynay, waxay tiri ninkii waba naga deeqay oo naga cararay. Markaa waxay tiri sidiiba waxay tiri uu gabadhii iyo heerkeeda ugu wareegay oo la degay, anaguna halka igaban iska deganay oo iska joognay. Alaa kulli xaal waxay tiri anigu dee mataqaanay waa iska samray, waxay tiri dadkaygii daba iskala tashaday, dad aan hablaan u fureenahay baan la tashaday, dhulkii waan ka kacay, waan ladnaaday, caruurtiida waxay tiri way fiicantahay, way caafimaad qabtaa, anigu waan iska ladnaaday alxamdulilah. Waxay tiri shaqa yaroo part time ayaan bilaabay, caruurteediina waxay tiri dee iskuulada baa laga wada geeyay, kii muhiimgu yaraana waxay tiri waxa laga geeya, bay tiri nursery baa la geeya oo mataqaanaa laygu haya. Waxay tiri markaa aniguna waxaan bilaabay, bay tiri part time ayaan bilaabay, bay tiri shaqa part time aan bilaabay, gaarigana waan bartay oo mataqaanaa laysankii gaarigana waa soo qaatay. Waxay tiri nolol caadi oo caafimaad qabto oo mataqaanaay fiican ayaan waxay tiri anigii caruurteeda iskaga jirnaa, isagiina magaaladu dhinaca ka degan yahay. Maraa waxay tiri odayaashii iyo dadkaygii adeerada iyo heerkii faamiliga aan la hadlan ku dhibay, tiri ninkani situationka caynkaa caynkaa suu igu sameysaa, suu igu sameysaa, suu igu sameeya, halkaas magaalada ka degan yahay. Calaa kulli xaal waxaan rabaa inuu warqadeeda laga soo qaado oo loo tego, lagu yiri gabadha warqadeeda soo sii. Maxay tiri wuxuu ku yiri anaa iyada guriga ugu geynaya ordayaadanku iska taga warqadeeda aanaa siinaya. Wuu noo yimi isagoo soconaya oo warqadii infolob kusoo riday, warqadii sida ayuu noo yimi, baku nagu garaacay, wuxuu yiri ma warqadaadii baad soo weydiisatay, hallow asalaamu calaykum, ii warama caruurtii ka warama, sidee la yahay, ma la fiican yahay, adaaba sheegay. Sidii strangerkii ayuu baku soo garaacay, wuxuu yiri ma warqadaadii baad odayaal usoo dirsatay, ha oo waa tani dabeetana warqaaqa he walk away. Waxay tiri markaa meelba ay gooday, yacnii dee waxay tiri disappointment, qofkaad ku tacabtay intaasoo dhan aad lahayd, wax walba hoo caynkan aad ahayd, lixdii ciyaala sarafaadka aad kula soo dhashay, caynka sida sirafuto isaas ma fahantay, ku tirid gareeya saa kula dhacmay, waa mid mucjiso oo aad iyo aad mataqaanee looga naxo.
حيان هذا اللي ذكرتها لين نكي قبر ديبو قبا إما يربي ورشاي إنا يربي ورشاي قبر ديبو لدي كان يهي قبر دي كانا بحيتي بين عيدة مقالدة كده كنت هاي ساعاتي الحمد لله ويتاق انت هاي ويكا سمرتي وقد ذويكا قاضتي لحدي ذي عرواي كرسون ساعة يذو وعاف ما تقبتا ويشاقي ستا وحلالي وحكا مغاني مجران سيقين مقالو دي بودين عاكد قين يهي مركا ان شاكد ان انتو مكيسو درتي يلو سوقي بستي وحي قلت ولا الله مركا ان اركبي تريك سوينك عاد متقان هاي بضانا عاد سو سو قد بسيد ايا وحان السلوي تري عادقنا قصة هذا كوكودا عادي عادي عاد وقيل هذا بضان لأخنتي لقايبسو مركا داد سوايب مورا الكولا سوحال ليون قصة الكولا قيب سوضو كنتي انا قوح لان هذه عاد ما هاد سنتاي بقول كيو بقول لكن سي راك عينكا سوكا لاهي ويتشان اوي بوحان habla farbadan soomaaliyeed right now imma kan yiraahdo la hadlayo situation ka caankaas ku jira way jiraan oo way buuxan badan leeyahay situation ka caankaas oo kale haddii kugu dhaco inaanay ee aad saaso kale face kiris waxa lagu baahan yahay inaad strong noqotid naftaada aad adigu naftaada maareysid waad ku aan yeelatid waa qofka caankaas oo kale aanad ogolaanin inuu naftaada destroy gray waayo qofkan wuxuu ugu tala galay inuu naftaadi u dilo wadnahaaga u dilo murki uu ka dilo aad noqotid qof aan jirin oon joogin inaad noqotid ay kugu talagalay wuxuu kugu talagalay inaad noqotid qof madluuma oo wadada iska maraysid dadka walaan buu kugu talagalay kugu talagalay inaad caafimaad qabtid nolol fiicanad ku noolaatidna kugu talagalay laakiin waxaan leeyahay yaa strong noqda wadnihiina adkeeya la kaashada yacni qofkan waxaad ka soo qaadaa waa qof aad shalay toola dariiqa ku barato maantana aa kala dhaqaaqdeen oo kale ka soo qaad kasoo qaadan yani wax weyn oo big deal ha kasoo qaadi way qofku sidoo ku yareeyay asagana loo yareeyo marka sidoo ku yareeyay isagu waxba yahay kaaga soo qaadisa isaga baxay ayaa adiguna isagoo kale aad u yareeyaysa adna wax yahay waxba yahay kasoo qaad albaabkaaga xiradaad sid mid kale aan kula talinay wax weyn hablaha Soomaaliyeed wanin haddu ku yiri waxaan doonayaa inaan guursado oo dhaqaaqo ya riisana u daba gashid oo aad caawisid oo dirbaanka ugu siidid oo maalkaaga u gelisid oo daba carartid ee tirada walaal waxaad u baahan tahay walaal xaggan ku google walaal xaggan soo seexo walaal xaggan tee wax aqli kala maaha lifta ninka wan guursanaya buu ku yiri soo maaha go ahead abaakaaga soo xiro ha guursan maahana hawdaha kala dhaco laakiin adu naftaada ha ku daba baabin waa maxay walaal waa meelma yaro dhashay baa taa ilmahaaga aad dhashay inankaaga aad dhashay ayaa la daba socda markaas waxa lagu yiraahdaa hooyo halkan soo seexo hooyo halkan soo joog hooyo hooyo hooab hooyo hoo maraa dhalay maxaa kaa galay ninkan shalay baad aragtay isagu kaa dhaqaaqo wuxuu ku danistay wuxuu guri waan guursanaya dee hadduu ku yiri waan guursanaya riisinkaad u daba socotaa daba carreysa maxay tahay iskaga xamtay waxaad naftaada ugu baabeynaysaa gabadhanse raallinimo waxay ka qabtay maskiinimo waxay ka qabto gurigeedii intuu la soo dhex galay gurigeedii ay degnay intuu la soo dhex galay ayuu qolkeedii hurtada ninka gabadha la hurtay kula noola ayaduna qolka caruurta caruurteeda la hurday iska soo hortoosayeen ay u dulqaadanaysa laga waa ninkaaga isaga dulqaado arana wad kaan dulqaad istaat dulqaad u yahay ma garan karo wallaahi waa dulqaad nooc min al I don't know waxaan ku sheega ma garan karo laakiin dulqaadada caynkaas oo kale ahay waxa weeyaan waa destroy because of you we could delay walaalo nin guriga agayntadu soo ogolaatay waliba sariirtaada wax tarada la seexana ana xagana seexanayadu maxaa taa bilaadamir baata qof damiirki laga siibay waa tamin qof bil aadan ahayn ilaahay miyaanu damiir ku gelin miyaanad degaga xaynin miyaanad naxaynin miyaanad xishoonin naftaada xitaa miyaanad xishoonin ilaa naftaada loo xishoodaa sometimes naftaada ayaa loo xishoodaa sometimes marka waxaa soo kale markay agtaada ka dhacayaan wala naftaada u xishootid walaalo aad iyo aadna taa kugu canaananaya maaha midan kugu boqadin kuleey alle waa inan wanaagsan raaliya maaha waa kugu canaananaya inaad naftaada u xishootid ba marka waxaas agtaada ka dhacayaan aad u soo fadhida daawanaysay inaad naftaada xishootid baa hablaha kale ee taasoo kale ay ku soo socoto ama ku dhex jirona naftiina xishooda ilaa naftiina ixtiraamo way naftaada haddaad adigu ixtiraam weydo nolol ku ixtiraamaya ma jirto qof walba naftaada markaad adigu ixtiraantid ay qofka kalena ku ixtiraamaya ya respect markaad siisid qof kalena respect ku siinaya laakiin if you don't respect yourself qof respect ku siinaya ma jirto taasoo kale waxa weeyaan adiga naftaada maad ixtiraamin nafti ilaahay ku galiyay maad ixtiraamin marka sidee ba qofkan ku ixtiraami kara saas aan lagu dursoonay you nothing waxba yahay ba taa because you don't respect yourself it could respect your insan ma jirto aad iyo aad baan tiibeen salaam inta sagiga tagay assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh haddu dugantu gil qabo wadadimiyo geedaha ugudal shadubtay ana odoor kanigu dhacay
idin la ee gudabo wa balla ee.